Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal, waa mar kale iyo Airo TV. Waa barnaamij maanta aan ku faaqidi doono munaasabadda maanta ka dhacaysa Hargeysa iyo meelo ka mid ah ama gobollada waqooyi, munaasabaddaasoo la yidhaahdo 18 May. 18 May, arrimaha ku gadaaman ayaanu maanta faaqidi doonaa insha Allah. Barnaamijka waxaa igu martiya halgamaa Jeelani Jaamac Aaye oo loo garan og yahay Jeelani Urdux, sidoo kale halgamaa Alxaaji Jaamac oo isna ka mid ah halgamaayaasha waaweyn ee Red Sol. Barnaamijkan wuxuu runtii daaran yahay inaanu ka hadalno wax badan oo da'yarta maanta joogto aysan wax badan kala socon. Soo dhoweyn kadib, Alxaaji Jaamac ayaan ku soo dhoweynayaa golaha mudane. Waxaad soo dhoweyn kadib, bal munaasabadan 18 May maxay daaran tahay, maxay ka dhigan tahay gobollada waqooyi dadka degan, maxay uga dhigan tahay? Soo dhowow. بسم الله الرحمن الرحيم فيصل يو السلام تيني مثل لما تيبا يدك كنا دقي سنة من الضوان يا هذا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالتا وسيدي توكمي أو أي أستيستيل ولا له إن نجن وغي قلبيد يتوبنر يبربرا أو أي ويرين مالتي حرني ماذا لكن وحنو دريم كرنا ومركي مقالة برعو لقاقنا واقعي gooni goosadka ayaa waxaa la yidhaahdaa 18 May. Taasaa waxay ku asteeyeen inay tahay maalin weyn oo dadkaasi leeyahay, laakiin waxaa la isweydiinayaa oo aan meela looga leexan karin, maalinta 18 ma tahay maalin ay wada leeyihiin dadka waqooyiga degan? Arrintaas waxaan kaga jawaabayaa waa maya. Waxaan soo qaadanayaa tusaale rag badan oo siyaasiyiina oo uu ka mid yahay Buuba oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Kirde waxay si cad u sheegeen 18 May inay leedahay beel ka mid a beelaha waqooyi degan. Sidaa la tidigeen aan la dhihi karin maalin qaran, ee la dhihi karo waa maalin ay reer leeyihiin. Sidaa la tidigeen maalinta dalka ka dhaxaysa ay tahay maalinta 26-ka Juun oo waqooyiga Soomaaliya uu xoroobay. Haddii marka dib loo celinayo taariikhda oo la leeyahay taariikh aan samayno, dee reeraha Soomaaliyeed ee kale waxay leeyihin saldalooyin, waxay leeyihin halgamo in iyaga laftooda la asteeyo oo maalin ay samaystaan laga dhigo way ahay. Laakiin tan waxaan kale oo ku koobayaa hadalkayga maalinta 18 May, sida meelo kale looga yaqaano maalinta nadaafadda, baa maalintana loo yaqaanaa maalinta goonigoosadka jabhadda SNM oo aan lala wadaagin dadka degan, bulshada degan gobollada waqooyi ee reeraha ah ee la yaqaano ayna la wadaagin. Intaasaan kaga baxay oo waad mahadsantihiin. Aad baad mahadsan tahay Jeelani. Ku soo dhawow isla qodobkaasi, maalinta 18 May oo maanta dad badan ay u dabaaldegayaan magaalooyin badan, deegaankaadi waad kasoo jeedtay, xataa degmada Boorama looga dabaaldegayo, maxay ka dhigan tahay? Soo dhawow. Marka hore Faysal iyo Jaamac, waan idin salaamayaa dhammaan Airo TV iyo daawadayaashaadaba, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jaamac, anigu waan ka sii yar dheeraanayaa oo 18 May maxay tahay? 18 May waa maalin madow, waa maalintii dergiga, waa maalintii cadowga Soomaaliyeed, waa maalintii la baabi'iyey kuwan dabaaldegaya laftirkooga konteynarka lagu xeraystay, ee dhalinyarada badan ee Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba joogta, ee bila fuujarka iyo intii ku dhimatay badaha iyo inta daranyada meelaha ku daranyaysan, maalin madow oo si khalada loo fahamsiiyey inay tahay. Waxa kaloon ku daraya saaka waxa ka dhacayay waa la socotaan magaalada Boorama oo magaalada ugu weyna, iska ilow magaalooyinka kale lamaba soo hadal qaadin, ilaa shalay ilaa Doraad waxa ka socday in lagu qasbayay dadka in marada ay samaysteen argagixisada SNM iyo Soomaali Diid ay iibsadaan qofkii iibsan waayana 500,000 oo waraaqahay soo samaysteen ay lacagta ku sheegaan
hayraadeen dumarkii yaanyada ku iibinaya ama tamaandhada ku iibinaya suuqa qasab waa inaad ku iibsataan. Haddii kale intaasaa layna taqsiiraya. Fiidiyooyadii baan haynaa, gruufkii baan haynaa, saakadan oo u dambeysay dadkii way diideen inay xidhaan maxay ahayd bakhaaradoodii iyo dukaamadoodii iyo meelahoogii iyagoo la qasbayo oo askar loo diray baan haynaa fiidiyoodii. Dhalinyaradii iskuullada dhiganaysay iyo caruurtii qasabka lagu soo kaxeeyey waxaan haynaa iyagoo leh dooni mayno 18 may Soomaali baan nahay, calankiioo la gubayo, askar lagu dhaadhaawacay, nimanka maleeshiyaadka ee u shaqeeya. Marka waa anigu odhan maayo reer Baare, waa maalin ay leeyihiin nimankii ummadda Soomaaliyeed ku soo duulay ee u shaqeynaya cadowgooda Soomaaliya, maantana kuwii baa taagan oo dadka inay ku qasbaan raba maalin madow oo taariikhda Soomaali ka soo gashay maalin madow. Salaamu calaykum, intaasaan ku soo koobay. Waayahay Alxaaji Jaamac, aan dib ugu soo noqdo mudane. Waayo arag baad u tahay wax badan oo gobollada waqooyi ama Soomaalilandba ka dhacay. Waxaa tiri 18 May dad gooni ayaa leh maamulka Soomaaliland, imika ku dhawaad 30 goob in ka badan ayuu jiraa. Haddii dad gooniya uu leeyahay bulshadii kale ee gobollada deganada Awdal, deganada Khatuma, deganada Maaqal, maxay iyaga ula iman waayeen loolan ama wax ay iyaga leeyihiin oo 18 May u dhigmo arrintaasi sidee u dhici weyday? Bal soo dhawo mar kale. Waa mahadsan tahay Faisal iyo Jeelaan, labadiin waad baa mahadsan tahay bulshada daawanaysaba. Kelmad aan dib ugu noqdo oo Jeelaan, waa runtii jamhadda argagixisada ee containerka ku qabatay dadka dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee gobollada degan, horta aad baan uga tacsidiinayaa. Waxaana leeyahay waari mayse waxayda ka haleen, waayo waxa haddii la wada leeyahay oo dadka ay ka dhaxayso, cidna laguma khasbeen inay khasab ku iibsato, cidna laguma khasbe, cidna iskeeda uma soo qaadateen. Horta qofku waa inuu taa fahmaa waxa la wada leeyahay ee dadka ka dhexeeya. Haddii aan soo dhigo halkan xeedho masaga ah, hareelahanku indhagaa wada leh, laakiin haddaad tidhaahdo xeedhan keliya baa iskalaho, adna halkaasaad taagnaysaa, caqli ma laha. Marka waxa weeye, anu waxaan leeyahay caalanka iyo dastuurka ninka Suudaaniga sameeyey, dastuurkan haddeer qolada Soomaaliland taa annagaa leh, iyagu may sameyn. In cigaal baa keenay, nin Suudaaniga sameeyey, in Cabdixabsado oo markaa ahaa guddoomiyaha baarlamaanka markuu diidayna waa laga eriyey. Dastuurkan xataa u yaala esana ma sameyn, wala way ku dhegan yihiin. Marka waxa fiican bal horta haddii waxa la wada leeyahay, xataa waxa la wada leeyahay waa inaan reer Awdalla lagu khasbin, reer Soolo lagu khasbin, reer Salaanga lagu khasbin, ay iyagoo raqbadooda ah ay waxan qaataan. Marka waxaan rabaa bal dadka aada ugu doodaya inay waxani tahay maalin weyn, dadka kalena ay maalin mugdiya u arkaan in laga sameeyo dood ah sabay kuugu tahay maalin weyn, sabay dadkana mugdi ugu tahay, markaasaa xal la heli karaa. Waxaan leeyahay anigu waa sax, maalintaas 18 May marka ay dadka gobollada Sool iyo Degana waxay ku dhawaaqeen maalinta nadaafadda, maalintaasay sameysteen. Laakiin maalintaasi waa maalin iska dagaala oo dee maalin nadaafadeed leh, inay dadka Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo USB la isku dhihi jiray ayna marti ka noqon, ayna marti ka noqon waxan. Waayo waxay leeyihiin waqooyi iyagaa leh, leeyihiin marti kama noqon karaan. Haddii dadka ay garan waayeen degaanka dadkan degan oo ay hal jabhado isnaba kala tirsanayaan, waxaa fiican innagu inaynu nahno maxaa oo aynu ku wajahnaa jabhadan. Markaasina waxaanu heli karnaa kuwo badan oo gruubkan beesha dhexe ka tirsan oo diidan jaba inu midowno oo wax ka duwan waxaan hadda socda iyo emotionalka iyo dadkan la kicin iyo dadkan cadaawadda la tusayo in la keeno. Tusaalka waxaa la maray khayriyadda oo diyaarin saaran tahay reer Sool iyo Sanaagna waxay hoos mareen bebe SNM lahayd oo ay qashi ka hoos kureen. Labada arrimood marka la isu eego, dadku waa reer waqooyi laakiin laba colaado baa meesha yaalla. Colaad bebe way garanayaan ninkii waday iyo ninkii la socday oo uu yahay hebel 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 oo ay yaqaanaan
iyo curaad diyaaradeed oo ayna garanayn midkii waday laakiin ay rajiim ku tiranayaan labada arrimood ee colaadeed dhallinyarada ku soo koraysa ee ninkana diyaaradda arkayo ninkana beebeg arkayo wax ma wada yeelan karaa calan ma ka dhaxayn karaa dastuurse ma ka dhaxayn karaa inanta wax la sameeyo laga horreysiiyo horta labadani wax wada ma yeelan karaa waa maya marka anigu waxaan qabaa waxba lama wada yeelan kara wax in cadaawadda dhallinyaradoodana laga deeyo annana aanu ka deyno way fiican tahay laakiin hadday ku sii wadaan diyaaradda inay halkaa u saaraato calankana ay sitaanoo maalin way u qaataan annana dhallinyaradeeda waxaanu baraynaa beebeegan kii wata inuu musabbix ahaa siilaanyi ahaa inakaahina ay nool yihiin annagu waanu naqaanaa qofkan qofka naga dilay qofkayaga qofka dilay waa naqaanaa ilaa cali xuusho oo buuhood la galay ilaa iyo siilaanyo ilaa iyo inakaahin ilaa iyo musabbixi baanu naqaanaa oo aanu taako usoo qabanaynaa laakiin iyagu ma yaqaanaa ninkii ka dilay waxay leeyihin rajiin baa naga dilay marka waxaa leeyahy cadaawadda waxaa ka fiican isdhexgalka iyo maxabada iyo walaalnimada calankana waxba tari maaye jabhadda in laga hoos baxo oo dadkan laga saaro oo aynu ka xoroono dadka shacabka waqooyi degan waqooyi galbeed iyo togdheer degan inaynu snm ka xoreyno anigu waan qabaa oo ay walaalo fiican yihiin laakiin ka fogaaday leenahay muutu biqaydkum waa ka baxay wayahay jeylani waxaad sheegtay in ay jiraan dad la qasbay arday macalimiin shaqaale intaba dadkan la qasbaya intay kusii jiri karayaan in lagu qasbo doonis ama wax ay iyagaysan raalli ka ahayn waxa caqligu inoo sheegaya faysalow ama horeyba loo soo joogay ninka ragga ama bilaadigu sidiisuba mahmaah baa jirta ninka raggi walaalow wuxuu ku dhaamo lama helo reer maaha laakiin mashkiladda meesha jirtaa waxa weeyaan dad baa raba inay been wax ku wadaan inay adduunyada tusaan riyay ku nool yihiin waxaan shaqaynayn iyay ku nool yihiin mashkiladda reer waqooyi haysataa wax kale maaha waa adigaa arkaya dad waa emotion oo dadkan hargeysi iyo burciya ku noolee beenta loo sheegayo oo iyagoo soomaali dadka dowladdii soomaaliya weliba khaasatan dowladdii siyaad barre cidda qura ee qabiil ahaan ka benefit garaysay ee ka macaashay ay ahaayeen reerka reer sheekh isxaaq la yidhaahdo waddankaba iyagu xukumaya cidda quruu aamino siyaad u ahaa siyaad barre iyay waxay isticmaalay cadow soomaaliyeed cadow soomaaliyeed baa isticmaalay kabacdina dadkoogii been bay u sheegeen ilaa maantana inkastoo dad badani hadda oo dhallinyaradoodii ah ay yidhaahdeen war waxani wax shaqaynaya maaha soddon sannood baad been noo sheegaysa haddii xitaa nalagu soo duulo nalalaayay siyaad bar ahaad siyaad bare soddon sannoo horteed buu dhintay is not longer here cid kaloo joogtaa ma jirto laakiin been iyo oohin iyo caruur laga oohinayo especially nimankii waddanka dumiyey iyo abricate garaynaya innagay noqotay hadday noqoto reer sool maxay ahayd sac iyo gadabuursi layskuna odhan jiray iyo sb mashkiladdu maaha reerkan isaaqna maaha cid kalena maaha anigu ma rumaysnay in wax la wada leeyahay la wada yeelan karana waxa qudhee la wada yeelan karaa waxa weeyaan waa soomaalinimo haddii soomaalinimo la helo koonfur iyo meeshay doontaa ha joogto waa la wada noolaan karaa laakiin wax la yidhaahdo somaliland iyo british maxay iyo wax shaqaynaya wax dhici doonana maaha wax horena u dhacayna maaha waxanina waxay nagu daba dheereeyey waa sidaa kaa maanta khayriyadda ka hadlayay boorama ee isagoo ooyaya oo calaacalaya sidii muuse biixiba u calaacalayay rag ilmaadeera oo iyagu
وحيسكو هيا أنيقو هنعنو وحيرة ماشة كسب بهي أنيقو هنعنو يعرور تيدي أنتي جو هرسنا سيو يسكو هيا هدي إرنا ليرة هدي هدي إرنا على ورابة ليرة هدي هدي موسى بيح ليرة محلي ميت كود ميت كان لسيس دادي همين هراء شربي كوكالين هرجيسة غير شخصا هدي وحال رياضة لقش شاكيني أدليس هدي حتى عقلي ليهين قولي ستادن أرقاقه السادو وروح أوران لهايين وربال وحينا ترحا ويار قفك نربانتي مجوغين قف ورسنقري مجوغين قف قبوياء مجوغين قف قبيلة كالير ودن كدقاني مجوغين كده برسينا مجوغين سيلي إيو مرحوينك حيقين لو الشيغو أو أكتي سدقان هاي من بالغوير That's why we have a man to borrow a Sergeant Muhammad Ali Sonin, but I will go here or they did you may say in so much. Muhammad Ali Borma Loso Dre, why you took Dori Ero Huquiri, Waringara, Scasso. Why is that? How's the man Shatala? What way? Rubante Utala, will you go in again and see what I say him? Obia Eden Bess, and it has done a dance and no other liberation in front of the house to better run to her really. So my work in Somali in the Mola Hello, he in La Calasso, the Waka de Haya, which one I come back. Well, yeah, and why you also be Elias, Elias, and Lamska, one of Sota, Adia, Solo. كلمة هذا أنت على الحاج وبدين وحاجوجر الحاج الجامع ونفع سياسية يجيلاني سلوا ولا رأي أنا مركها كسلوا شادو أردت 18 مليون ألو ألو مغلق يا إلياس عطاي جوجي باش فريسي بالك تلفك فريسي بيم غشة في سلوا وكم مغلق يا تلفك فريسي بيم غشة ها وين سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيس البيع قرتي تسروا حي سلامتي مرتبا سلام تولاني يا مارك تيجين إير تيجين. أوكي بسولو بواك عقدني. إن كل يوم مرحلة اللي جاها ذي ووراك ورانا شيء أركي ما دام هو شغل كتيري. بريكة ده بيسلو شغل خاص به. إن إلياس وكذا جوا يا وانك جد بينا إن الحاج الجامع إن وحن أوجد قلنا إن خد بديه ما أنت لجيدين هي إن مصبيح خد بد آدوا لرايو شديه. oo ka duwan noocii hore ee loogu yaqaan qodobadihiisi ee waxa kamid ahayd inuu aad u aamanay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee waxa uu ku tilmaamay arrin guula oo u soo hoyta geeska iyo guud ahaan Soomaalida ee wuxuu aad ugu nuxnuxsaday dadka Soomaaliyeed in sida hadda ay jihiin inay wanaagsan tahay ee wuxuu ugu daray duco iyo aamann maxaa isbedelay busubixii maxaa iska bedelay aragtidiisi hore soo dhawow أو ما حصلتها فيصل يجلاني وإلياس إنتين وما حصلتين رياضي أت أمد جيسن وير بنك جيستي لكن واحد ربعنا كلمة هرناعة فيه لبيه تون كي مي واحد يمي مقعد هرجيسا بس في كمريكان كا يونيكا أفريقيا كم أوكابرسان مريكان كا إذا ما ضعنا كباي يمي واحد أوفشة جين مركي بريس ريليس كيسوس عليه in it again and goya somalia somaliland ay u tageen authority somaliland waxa ku taageysa ay madaxweynaha authority haysteen ayna leeyihiin single somaliland somali waaliyado sax sin opolsia oo ay ku socdaan programayaan constitution ka federal ka and warada leeyahay somaliland ay as with ka tahay سوماليا كنت ساسي يلادي وواحد تين الخيامي وضد كذا يبين وش لقى مد قبل كيسلي يا هذا بعد تويت هو تقول أو عين كان يا عين كان وحلو بركة حتى ضد كذا يو نيك قال هو كل سوق ري بزوس عري أو أه سينجل بروسي أو سوماليا أو أه هنا سوماليا وحلا كله جو جويني ayna tiri wa Soomaali ay tahay constitution ka fadlan government kan ay raac horta taasi isbeddel bay keentay in arimaha laga hadlayna diwaan dareemisaano waxa weeye geopolitical ka socda iyo barbara
روسكي يشينه إلى فلسطين إن مريكو كوجسون وحاسا لجلاها ليا لكن دنت اللي جل هي وإن الصومالي ما لو جبن الرد لوشون بركا لما عرموت بان كوسو كوبا يا أنت قد بدنا مسبيحي مدو حوي دولة هذي العظيم وحي كنت هاجني دوح اللي يادو ترسبالت أو الحسابتن وحي صوق قال وحي كبح إن وضلا صومرة إن شيء يدي وحكيان تري دولة ده وحكيان تري الوالد شوكي وول بانك يا أم بكال مرة هل كان سيجني دحكة قاعد على الصومال تي بين رمان مكان لوسو علي أولي هذا إن شيء يدي هذا سي بريورتي الصومال سيجارة وبرجي أولاند تري وقصة هاي تيو كله رمتينا هاد ده كمان عايزه ده عفين باتي قريما الله وضع أنت لو وضع ما لسه وضع دي ننا كمان لحنكره شركي سبنتين كي كان عايز بيلشم فواحد لو قلت شيء واحد الله لو وحي إن شيء أيه التوال لو قلت لك شيء ما مل جبل اللي ملك السان إن هل وضع لمريو بنك عادون كلام مريو بنك عادون كي أيام فتاة سومالي كلاش غيان سيد الدين تلو عقب سومالي كرو سومالي خلاص تاسو موجي تاسو سلية حسن مسوع اللي تلا بعد problem ka haysta niman kan aanu deegaankooda nahay yani waxba ka khaldan waxa uu haystaan ee dad qabsaday in USC oo waxa ku faanayaan USC walaalay ahaayeen dawladdi bay diifideen oo mugdi galiyeen marka maanta la wadan karaa marka xogaha waxa ka maqan ee inaanu ku wana USC ahayn ay dad la Soomaaliyeeyay iyo Soomaaliya oo aan jabhadii badankooda ka dhabbeeyno oo civilization ay qaateen oo Soomaaliyeed dhex galeen halka iyaga aan la wali la gelin oo dadki deegaanka aan islam la gelin islam lama gelin laakiin kan USCD way wax lagu sameeyay civilization baa lagu sameeyay wala diyaari in Soomaalinimo iyo dowladnimo loo diyaariyo halka aan wali halkan qabin taasa hadalka Faisal Waraabe iyo hadalka maxay tooy ee ninka la yaado ee biixiba aad ka dareemaysaa biixina kelmadihiisu wuxuu ku taagan yahay oo shalayna waan la khiyaameeyay maanta ayayna meena waa inaan rasiil wasaar ku xigeen la siine waa in aan wax qaybsana inagoo qooyo iyo konfura taasina doon qooyo iyo konfurta waxa ka horreysa barunta reer oo qooyo diyaar ma u yihiin inay heshiiyaan hadii konfur la xisaabtamayo waa tamilka ka maqan waa amerika marka aan wax hadlayo qodobadiisu isku soo wada duubo waxa weeye waa maneegara oo inta yaasgo معنا بدن سمين ميسونين اسنام هو ايديولوجي اسنام امسن صوماليا بلف الجلي كراي لف الجلي كل سويدي نكو هادو كبه سومري او جبه دي هي او مدة ايده كو جيرو لف الجلي كلو سيفيليزيشن كي انتجريك صوماليدا و هو باهي انت لا دحسارو ددك اقونيهانكا اي ميشا دغن اي ددكي اي ددك سو هورمران انت سان كغه بخيا ان واي هي غب غبدي جيلاني اسلا سؤاشاسي قبدي موسبيخي waxa kale oo ku jirtay inuu yiri cadaalad darro uu ka tabanayay dawladdi 1906kii sidoo asaga sheegay la isku darsamay wuxuu sheegay waqooyiga in ra'iisul wasaar ku xigeen oo kaliya looga qoondeeyay isagoo aan xusin qofku waa ra'iisul wasaar ku xigeenka qudheeda cadaalad darrada ay tabanayaan wax ma daaqayso marka aad isu geyso maxaa halka ka soo baxaya soo dhawow horta been baa dadkan loo sheega beentuna muddo un bay shaqaysaa konfuri dadii sambay haayeen dowladnimada wax ka garanaya nasteexana looma geyn xamar markii lala ordayay maanta ta ka taagan Hargeysa iyo 1960-gii ka taagnay waliba cidda ay ka taagnaydna waxay ahayd reer kareer shaqaysaa maaha dadka kale dadka kale USP bay samaysteen iyagu Soomaalinimada way rabeen xamar iyaga u kala badinayay yaan been la sheegi ma waxa lagu kari waayay war ordo xitaa idinku intoo tagtaan soo wada hadla oo idinku heshiisa intoo afku iyo la geeyay la ordo idinku soo wada hadlaysaa qowo idinku heshiisa aadan cadde noo yimaada yaa Cabdirasaaqi الله يرحمه تتكم ب واحنا بوا بين يا بروباغاندو واحنا وا بين واحنا وا رون رونتو waxay tahay Soomaaliyo dhanbar cadaalad isku dhaqay waxo dhanba beena illa maanta dawladnimo
سنس 1960 سومالي دو مركي قاتي حرنمو هدي دولد نما لا أوران لها دا عدنمو ملحوين قرائزة سومالي واكي شالي طولي عدو قلت دقالامي اكوا مانتع مقدسة جوغا اي كرسي دافيين ولا سياد برانا هين ولا عبد الرشيد بانا هين ولا عادن عدانا هين ننكي مدحوينيه وقوانا اكسرا اي صوماري اي صومار اي دولة دي وقو ترانسبار سريد واتا شان تاسن نضوض اي نصور دافني تي كعانك كور ريسانا قبيالة دي وكررابت بها هاي تاني مكاسو سعوتانا هذا الكيغة واحان كسو قبقبيني موسى محوب بير الحوصاني مدبان ربعينا هدير الوقوي لهي هي هدير الكوفريد لهي هيبة إنه يفهمان ننكا the most corrupt president سوماري سوماليا وحوها حس الشيخ وننكا أفري لعنكتا وحي يشيسكو هاين وحكا لما هاين ما ها وحكا لأجرة ويقبيه إن من كان أرقاك حسادة إيه أرقاك حسادة حسادة إن وحلا قوصر إيه أجرين مرايكم باود دنبيه جامع با كهد لي وحكا هاد لي إنكي dad ka badan inaga laayay dhigi abka haye abdullah hidra walba ya khashifo ka hadlay maalin dhaweey oo laha mareeka ku isaga ino baahanay maxaad uga dhageysanaysan sheekadan single policy somalia waxa weeyaan waxa ku bayr la hawsanayaan hasan sheekh waxay ni sofro wax kale ma jira walad hita shacab kan iyo waxan iyo gidaarada la rinjeeyo tangiyada 1945 kii ka soo haray ee intii yareed ee ina mooga dariiqadii hawdaamurka dhigay maanta lagu jajabiyay ee dariiqa fariisanaya 300 mitir socon kari waayay less than kilometer bay socon kari waayay waa wax dhintay waa wax riyo iyo maayad iyo feeling ku wada nool وجدده هو أمانة يهدان هذا الكي كسو كوبو محايد فايسلو وحال يدي ماشي دعوادو ماشي معلو قبرتي يه معلو لو قد مطا وحكا لما لعقتها اللي سوفرو موسى نوا the most corrupt قاجة هايسا at the billion اسبو هايسا كما يرى لعقتو هايسا مانتا شن بقولو مليون أو دولار كما يرى تاشي كوي كاكو هايد هدرا درق ما ها علاش أي ما ها how much money you have وحويا وإيمانك إلى هيك سي وواحد لما ديا هنا دتك أفريقيا وقطع جرسن بوين عمر قال كم بديا ولين العقب ورسنا يا ومدي سينا قاتشو كدري مركا هدان إير كدر صدق هدادي أقول عندي إير با كدر سنا يا سوماليا واحد كل نقاطه إلهي قلوب تدك وبدلها دون حسن الشيخ إلهي قلوبتي سبدلين 91 كي بيكون نقطة ومدى الصوماليين مالها جوكتان بيوسيب اللي يرده وحقول استعادوا في صومالي يا الشباب سدك دقنا الشباب حدي ون إلهي قلوب تنين كابدلين ودن كاب شباب قبل سنة وغوية كونفرنس كده وروح على هاي ومدى الصومالية دي طورش مدعين واحد عين مجرو ولقو صوت ولي سيب الدنيا رضا إذا ماذا كنت كون كبدا إما أنت أركي إفتين كومدى الصومالية دو صباح ورودن كبد بعديا له أنت أسمع صوت قولي أيه إن الحاج جامع قبلي وما حباك أقول لهم بيا دو درسوا وشو الصومالية ده مالو بكرة دعوانيس إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيصل يجلاني وأهم سنتين إن أنا لبا باق ما ندري يا باق وحنا ندري يا أمد سومالية سومالوين يدولة ده هدير نسأل يا برلمان كا وحنا لا هي نلك سومالية حق بيد كله يا هي أمد سومالية حق بيد كله هذا هي حس الشيخنا وحنا قرطنا يا إن هذا أُتش العسلان شبه هذا SNM أو هل كوح أو ملفد دا إن هذا أُتش العسلان aad degay sidii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolada Waqooyi qodobka ayaga saasan leeyahay
inay dhageystaan waan jeclahay qolada reer koonfurku qolada reer waqooyi inta caqliga u saaxiibka ah inta caqliga u saaxiibka ah ee ay ka maran caadifada iyo wax aynan arag iyo dhallinyarada ah ee aqoonyahankan waxaan leeyahay wax emotional lagu sameeyey baabiisa waa taqaanaa emotional iyo caadifad wax soomaali iyo inagana ka dhexeeya reer waqooyi ayna waxba ayna ka dhexeeya wax ina ka dhexeeya haddii aad taadid anigoo single reer ah oo snma ba garabka ku sidanaya macnaheedu waxaad ogaataa inayna waxba kuu dhalayne aynu gooyo un tahay aniguna aan leeyahay diinay adna aad leenay waa ahay waxaa ka fiican si aynu koonfur ula xisaabtano hadalkaagu hadduu kaa run yahay bal waa inaad garataa waxan inaadan lahayn waqooyiga soomaali leeyahay koonfurna aynu waxaan u raadino laakiin waa go-ay iyo 18 mey baan u dabaaldegaya iyo dadkan ku khasbayaa haddii cid la khasbayo adigaa lagu khasbi waayo adigu snma oo jamahada oo qolfaleh bad waxaa soo waratay laba gaas oo qaybood oo degan waqooyiga soomaaliya shacabkaagana waa kuraaa ku qulacdana maanta markaa ma kaa yeelaysaa qowmiyadaha sool iyo sanaag iyo awdal iyo sayla dadka degani inaad tahadid xoog baan ku haynaya mise dadkaagu ma yeelaya inaad cabulisid adiga dadkaaga laftaadu ma yeelaya inaad cabulisid maamaya cabulin iyo cagajuglin waxaa mataqaane bal miiska wada hadalka intaad fadhiisatid waxaan khiyaaligana iska daysid war maxaa tala a dadkaygana aan u sheegaa waan ogahay dadkaaga inaad hadda beentaad u sheegtay aadan kasoo noqon karin annagaa kaala shaqeynayna inaanu beentii runkaaga dhigno waadna mahadsantay aad iyo aad baad mahadsantihiin inta ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeeni maanta martina noogu ahaayeen alxaaji jaamac oo runtii ruug cadaa ah sidoo kale jeylaani urdox oo isagana halgamaa weyn dhammaan inta onlineka ku jirta ee daawan doonta iyo inta hadda ku jirtaba waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihin.